kulankan oo ay isugu yimaadeen wax garadka nabadoonada ee qowyahanada ka soo jeeda gobolka Gardafuu ayaa ujeedkiisa u ahaa isxogoreysi ku aadan xaaladda ka soo kordhay gobolka Gardafuu oo ay ka mid tahay saameynta uu reebay roobab dhawaan ka daay gobolkaasi si gaar ah saameynta ay roobabka daay ku yeesheen isku socodka gaadiidka gaar ahaan wadada lafa goray oo gabi ahaanba burburtay waxaa kulanka goobjoog ahaa wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta dowladda Puntland maxamed axmed kuran ee gudoomiyaha cusub ee gobolka Gardafuu iyo gudoomiyihii hore ee gobolkaasi dhinacyadii kala duwanaa ee kulanka ka qayb galay ayaa cod dheer waxa ay ku sheegeen in muhiim ay tahay wax ka qabashada burburka soo gaaray wadada lafa goray maadaama ay halbowle muhiim u tahay isku socodka dadka degan deegaanada kala duwan ee gobolka Gardafuu gudoomiyihii hore ee gobolka Gardafuu maxamed axmed caynab iyo gudoomiyaha cusub ee gobolkaasi muuse saalax guuleed ayaa si wada jira shacabweynaha puntland ee ku kala dhaqan dal iyo dibad waxa ay ka codsadeen in si wada jira looga qayb qaato sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa wadada lafa goray oo xilligan ah mid burbursan sidaa wada ogtihiin gobolka Gardafuu waa gobolka sagaalka gobol ee puntland remote areada ah waa gobolka ugu fog wadooyinkiisuna ay yihiin wadooyin buura ah oo rafah sidaa la socotaan wadada lafa goray runtii assessment-tigii ama qiimeyntii lagu soo sameeyay waxaa go'an ilaa 20 kilometer isku wareeg wadada lafa goray waxay haysanayaan 30 kilometer inta buurta ahi 20 kamida ayaa go'an 100% 70 ayaa hadda go'an waxaa kaleeto oo iyadana gudaha sida aanu xogta ku hayno tuulo u gudbi ka dhama jirto tuulo walba oo kamida gudaha gobolka Gardafuu sidaan ognahay gobolka Gardafuu deegaankiisu wuxuu qaybsan yahay saddex qaybood dhulka deexda iyo dhulka loo yaqaan gubanta iyo silsiladda Golis silsiladda Golis ayaa la soo wareegtaa wadada lafa goray wadadaas meelaha ugu daran hadda waxa weeye oo dhibaato soo gaartay waa shan meelood gobolka Gardafuu roobab badan baa ka daay roobkaas naf iyo maal ilaahay wax kuma yeelin laakiin wadooyinkii gobolku lahaa haday kuwi gudaha ahaan lahaayeen iyo haday ay kuwi dibadda ahaan lahaayeenba waa go'een deegaankuna waa kala xiran yahay gobolka Gardafuu marka la yiraahdo waxaan leenahay wax weeye dadka muslimiinta ah iyo dawladda waxaan leenahay gurmad bay u baahan yihiin dadkani waa dad walaalihiina waxa weeye culimadii khayrka qabtay ee lagu reer Puntland ee lagu yaqaan khayrka ganacsatadii inta waxaan u baaqaynaa inay waxa weeye ka qayb qaataan dhibaatada walaalahooda soo gaartay oo baxaanada go'doonka ah oo halka ka jirta wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta dowladda Puntland maxamed axmed kuran oo gabagabadii kulanka soo xiray ayaa ugu baaqay hay'adaha iyo qurba joogta iyo shacabweynaha Puntland guud ahaan in wax laga qabto burburka wadada lafa goray wadada sida la sheegay waxaa dhibaatooyinku waa badan yihiin laakiin 20 kilometer oo runtii maartay ah wadadii ugu muhiimsanayd oo lafa goray ayaa go'an shacabka degan hadday isku dayeen oo soo saamiyeen ma aha sida lagu soo arkay wadda ay wax ka qaban karaan waxay u baahan tahay dawlad waxay u baahan tahay in hay'adaha caalamiga ah wax ka qabtaan waxay u baahan tahay shacabka Puntland inay u kacaan dibad iyo gudaha sidaa darteed maanta waxaan rabaa halkan inaan ku baaqo in dawladda Puntland hay'adaha caalamka iyo shacabka Puntland ee gobolka saha joogeena iyo jaaliyadahaba in loo soo gurmado wadadaas oo si degdeg ah wax loogu qabto oo gacanta loo saaro Cabdirsaaq Cabdulla Faamus Raadiye ee telefishinka dowladda Puntland magaalada Boosaaso